waxaan dhihi karaa waa guulo waaweyn oo ay gaartay dawladda Soomaaliya oo ay gaareen ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya xaqiiqdi waxaan rabaa halkaan inaan mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadiisa waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin ahmiyadda aad siiseen markaa qabaarijta in la soo ciribtiro annaga ciidanka difaacaan jooga waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano la dagaalanka qabaarijta alowna u taagnayn waxaan leenahay waxaan rabaa halkan aan digniin ugu daro nimanka qabaarijta waxaan leenahay gabadhkeena waa digniinaa haysataan isdiiba ninkii isdiib waayo qori afkiis lagu qabta dee waa nin qori afkiis lagu qabta wax asxaana u dhex yaalaan waxaan leeyahay maantay saraakiisha inta muddada ah difaaca fadhiyey oo dul qaatay oo u samray wax yar waa noo haray waa soo afjaraynaa haddii alla yidhaahdo kaga mahadcelinaynaa sida sharafta leh waa noo soo booqatay guddoomiye halkan waxaan rabaa inaan farin uga diro dadka degan galmudug gaar ahaan mudug iyo galgaduud waxaan rabaa magacii iyo masabkii lagu yaqaanay oo nalku yaqaanay in la soo celiyo ee aan la fadhin ee nimanka qabaarijta aan iska dulqaadno waxaan rabaa odayaasha hoteelada fadhiya inay ciidamada jidaha ay soo fadhiistaan culimmadu ay soo raacaan dhallinyaradu ay soo raacaan ma la wada fadhinayo hoteelada haddii nimankan sida ay baalka u jira hadda loola dagaalamayo loola sii dagaalamo waxaan rabnaa in aan ka wada qayb qaadano ninka odaga ah hoteelka fadhiya oo shaaha kafeega ka cabaya baalka u jira ninka ganacsanaya kulaylka la dareemo yaa inaan kulaylka ka wada qayb qaadano uuda istaagno maanta waxaan rabnaa shabaab nin walba qof kasta meel kasta uu joogo kuwa ayaa ku dhex nool iyo kuwa banaanka jiraba qoryaha inaan ka arursanaa rabnaa shabaab waa ka wada arursanaynaa fadhiga aan ka wada kacno haddii alla yidhaahdo guddoomiye soo dhowow waxaan diyaar u nahay oo markasta diyaar u ahayn oo had iyo jeer iyo labadii sano lasoo dhaafay aan diyaar u ahayn la dagaalanka nimanka qabaarijta ah markastaana diyaar u nahay waxaana rajaynaynaa ilaahay idinkiis inaan mar dhow nimankaas soo afjarno meeshii naloo diro iyo waddankii la yidhaahdo ka howlgalana waa ka howlgalaynaa.